buuqaasna miraayadaas in laga dhex arko aadan uga xunnahay buuqa iyo oo yar oo dhacay waa xaaladda baarlamaankaas. Xukuumadda maanta la soo saaray ee la ansixiyey la dhaariyey baarlamaanka isku howlay inay marto oo buruufka siiyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayay guddoonkiisaba. Intaas ka bacdi waxaa laga rabaa adeeg loo idmaday ee maanta lagu siiyey buruufka baarlamaanka uu siiyey waajibaadkeedii inay ka soo baxdo dalka suu yahay. Waa arkaysaa dhibaatada ka jirto kala daadashada irid kasta oo maanta Soomaaliya u bannaan waa laga soo galay. Waxay u taalla badbaadadaas waa xukuumadda. Xukuumadda maanta waxaa laga rabaa haddii alla yidhaahdo ilaahay ha ku garab galo. Waa ugu ducaynaynaa howlaheeda inay u fuliso sida ay doonayso wanaaga, kala daadasho iyo isqabqabsi Soomaali meeshaani ku soo gaartay. Maanta waxaa rabaa Soomaaliya inay gacmaha isqabsato, bulshada Soomaaliyeed inay xukuumadda taageerto, inay gacan siiso hiil iyo hoo ay la garab istaagto ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa waajibaadka amni, midka bulsho, midka horumarineed, midka cadaalad, intaba inay horumariso oo wax loogu soo hirto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dirsatay inay la timaado. Kala jiidasho iyo hebelaasaana iyo hebelaasaana waqti bay naga qaadeen. Xukuumadda waxaan ka rabnaa maanta wax loo aayo inay la timaado oo Soomaaliya waxaan rajaynaynaa maanta inay noqon doonto maalinkii Soomaaliya ay ka baxday dhibaatadii horey u jirtay. Waxaan u mahadcelinaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta ansixiyey, golihii wasiirada waa u mahadcelinaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa guddoonka sare ee baarlamaanka oo si anshax ah oo wanaag ku jiro u qabtay maanta ansixintii golaha wasiirada. Wixii yaraay ee ka dhacay golaha baarlamaanka waa ka xunnahay. Buuq yaraa ka dhacay, buuqaasna miraayadaas in laga dhex arko aadan uga xunnahay inaan ka dhex aragno miraayadda golaha baarlamaanka in buuq ka dhex dhaco. Fikirka waa kala duwanaan karaan, fikirka golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka waa kala duwanaan karaa, laakiin haddana in wax la tuuriyeeyo caagag oo biyo laga cabo la tuuriyeeyo oogaa aadan uga xunnahay. Midaasoo kale mar kale iyay golaha baarlamaanka ka dhicin, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sidii wanaagsaneed inta badan quruxday raaceen, inta badana u mahadcelinaynaa. Wixii xoogaa leexdan waxaan leenahay mar dambe waxaas ha u laabanina. Dad waxaa tihiin xildhibaanaha oo Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin aan leenahay dhammaantood oo mahadcelinaynaa. Xukuumaddan iyo madaxweynaheeda iyo baarlamaankaba waa xukuumadda iyo baarlamaanka waaye aragga aan magaceeda waa waaye arag dalka dad wax u soo qabtay, soo halgamay. Guddoomiyaha golaha shacabka waa guddoomiye, hadda ka hor soo noqday baarlamaanka soo guddoomiye waa mar labaad. Madaxweynahana waa madaxweynihii labaad, mar labaad ku soo noqday. Wasiiradana waxay u badan yihiin wasiiro soo wada shaqeeyay oo waaye arag ah oo dalka iyo dadka wuxuu ku sugan yahay og. Dowladda baarlamaanka iyo xukuumaddiisaba wixii ka xumaada waxay eedooda waxay justification u sameeyaan ma helayaan, sababtoo ah waa arageen, way ogyihiin dalka waxa ka jiro. Buuqa iyo oo yar oo dhacay waa xaaladda baarlamaankaas dunyaday ka dhacdaa. Baarlamaanka sharci uu leeyahay, ninka baarlamaantariga oo xildhibaanka inuu fikraddiisa dhiibto wuxuu xaq u arkayay inuu ka hadlo, laakiin waxaa ceeb ah asagoo xasanadiisa in la ilaalsho rabo inuu guddoomiyihiisa xasanadiisa ilaali waayo ceeb waayo, oo guddoomiyaha la dhagax tuuro waa ceeb, waana sharaf dhac. Arrintaasu ma muxuu ahay waxaa ila tahay in ay ku habboonaynin. Maanta golaha wasiirada la ansixiyey aad baan kulab u soo dhaweynayaa, waa wax muhiim ah. Waxaan filayaaba inayba soo daahday oo ka horba la ansixiyey ahayd si dowladnimadii qaranimadii Soomaaliyeed ay hore u sii kacdo. Waan arkaynay in koox yar ah ay buuq yaro iyo sawaxan ay dhaliyeen, laakiin majority inta ugu badnaa dowladda waa la ansixiyey. Dowladda waan soo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan, ka aqoonyi ahaan, dadka waxbartay soo kale. Khaasatan markii aan kala soconayba Somali Cable aan dhehena kaga daawanaynay, waxay intii ansixisay intii aan ansixinba oo in yarba iska koobanba ahaayeenba, majority inta ugu badnaa waxay ahaayeen xildhibaanada ugu badnaa ee ansixiyey ba ahaayeen. Tan kale xigta waxaan rabaa inaan ku darsado, xilligan dowladdan curdanka ah in la mucaarado
أرين ونعكسن معها أرتيدا ما دام دولد عصبتها وحلو بهاي هاي إن دولد لجرب قبته إن تاجره إن معارض نمضوا حلقة معنا معارض نمضوا مد بلو مد إذا كان معارض نمضوا ما أهاب مد وحلو بربرني معارض نمضوا ومد وحليش دولد دليله يه وإحنا لو صحيح لكن هذي معارض نمضوا تهاي مد وحبربرني سلب كذا لا ده هاي مرك حلقة أنا تشوجو ودولد لسه إيه وحلا معارضه أرتونا يعني إلى ما إلى ما إلى قمنا ما هو هناك سنة وحنا وأنا سؤال ويني دولد عصب ومدحنا حاسس محمود ومدحنا كياي aragti dayada ku saabsan ansixinta golaha xukuumadda iyo buuqa baarlamaanka dhexdiisa ayaa ka jiray ee marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa golaha xukuumadda cusub waxaan leenahay tii dalka iyo dadka afacda Allah in ka dhigo sidaan horeba u soo dhaweynay maanta daama maanta golaha wasiirada loo dhaariyay ee xukuumadii la dhaariyay oo maanta ay shaqadoodii maanta wixii ka dambeeyay ee lagu la xisaabtamayo waxaan leenahay dalka iyo dadka shaqo badan ayaa idin taal si degdeg ah inaad uga hawlgashaan waxa la yeeyay wixii dhib u ahaa dalka qorshihiina iyo barnaamijkiina sidii loo aad u gudo goli lahaydeen dalka oo amnigiisa iyo xaaladihiisa iyo kulligiisba hawlihii la idii igmaday inaad qabataan oo aad derder gelisaan in muddo ah buuqii soo jirina si uu meesha uga baxo iyo habacsanaantii gashay dalka institution-kiisa taas waxaan kula talinayaa wagaalaha wasiiradan leeyahay midda labaad baarlamaanka baarlamaan xaaladiisu waa iska caadi kala aragti duwanaanshaha baarlamaanka waa si normal dowladnimada iska leh dimuqraadiyadda aad maqlaysaan adduunka wax kale maaha waa in qofku ra'yigiisa uu xor u yahay qof walba qofka kale waxaas waxa mucjiso ah maanta noqotay baarlamaanka oo 236 xildhibaan ay fadhiyeen in aragti duwanaanshihii ay noqotay 6 xildhibaan oo hadda ka aragti duwan 129 xildhibaan inay isku cod noqotay waa iskor حكومة الصومالية أي لجوان صحيح حكومة دي وجوس الرئيسية وحتى حسن على خير الله بقول الله تاني أفر بيهد تي كوريسي عمر عبد الشهيد بقول سيدات تاني سجال بيهد تي كسي هو الرئيس بقول يو نيكل يرا دو بقول سجاش نيكو بيهد نيكل أورينج لا ساعد رئيس الوزراء ياشي هو رئي حكومة دي هو رئي توه لجوان صحيح جدا ما أنت سكور كأي حكومة دار هاي سطوة الله بقول الله بعطيني سجال معناها واحد تسيسا لحم نوض أو برلمان أو الغلي أم عاك توري أم هلاي baarlamaanka jabaan oo 300 ninaba derbiyada la isu fura karatay ah iyo la isku baalkeeya adduunka oo dhan meel walba baarlamaan oo dhammay kala aragtay duwanaanshaha iyo baalkiga waa uu leeyahay wax dhib ah oo problem ma leh xagga disiplinkana baarlamaan cusub kuma xuma waayo lixdaa xubnood oo hadda in wax la isku tuurtuuro waxa ka wanaagsan in qofku aragtidiisa dhiibto haddii majority laga yahayna aad raacdid majority rule minority right way sida dimuqraadiyaduba ay qabto waxa ay sheeganayaan oo ay ku dhaaranayaan meesha lagu dhaarinayo fikirka ay qabaan waa nooca waxa la rabaa marka wixii aad ku shaqeynayso xeer hoosaadkaaga iyo nidaamka iyo sharciga adigu aad ku timi inaad ilaaliso dhowrto waayo haddii laga aragti bato oo aragtida dhinaca kale u barkayso waxa la rabaa inaad tiraahdo good luck waad hambalyeyso soomaali meelay joogto waxaan leenahay soo hambalyeeyeen xukuumaddana maanta waxa weeye muddo aba la sugayay marxalada badan baa dalkaani soo maray 4 sano u dambeeyay buuqii crisis been ku jiray maanta tiirkii dowladnimo waa dhameystiran yahay shaqadii inay qabtaan ee bulshada adeegii ay siin jirtay dowladnimo inay bixiyaan ayaa laga rabaa aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhaweynayaa.